السلام الله عليكم سلوى داود يلا سلوى دا كسلوى دا موضوع ناد بو حيس بدنيا مانتك وأكدوني هاي موضوعي دي هوري آد هوري وداوتين صوبتو أوحان كهل لربنا صوماليا يويبا دات كيدا قار محي أقلقا أي إغو فكري لأيهين محي أدورتان بينا لياشي إغوينا حلقا دورشادا محا بنت إغوين loogu sheega dadka Soomaaliyeed hadii ay ahaan lahaayeen waalidiin arur madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday shakhsigii ugu weynaa ee oolihiisa ku gala beentii ugu weynay taasi daliil iyo marqaati ayaan ku hayaa muqaalkan laakiin waxaan ka codsanayaa in aad share gareyso like tirabeel ah aad ku qabato nala joogto ilaa dhamaadka muqaalkan maxaa yeelay waxaan rabaa in fariintan ay gaarto meel walba soo dhawaada daawadayaal Soomaaliya dadkeeda u firso mararka qaar waxa isleedahay waxa ku dhacay xanuunka dhimirka wadaadkii waxa ku dhagan wadaad youtuberkii waxa ku dhagan youtuber een askarigii waxa haysta askari kale qabiilkii waxa ku dhagan ama ay isgalayaan qabiil kale waa la isku dhagayaan majarahayas la isesta taasi oo ay jirto bal waxaad fiirisaa wadamada dariska nala ah xitaa Kenya u firso ma arkaysid in qof qof ku dhagan aad aragto ama siyaasi sheegaya been aad u qayaxan Xasan Sheekh Maxamuud ollihiisa waxaa ka mid ahaa oo la yaabna ah oo maanta muqaalada marka aad raadiso baraha bulshada ciwaanada ugu waaweyn ama waxyaabaha muqaalada ugu waaweyn waa madaxweynaheenni oo dhahaya eleteriya maxay noo qabatay ciidankii waa la baabi'iyay cidna kama noola waxaan ogsoonahayna maanta in ciidankii uu la qadeenayo la quraacanayo la casheenayo ciidankana uu gaaraya 5000 oo askari dalkaan yaa umaqan dadkan yaa umaqan annagana in aan been iyo wiliba wax ma aragtayo macquul ahayn raali isaga noqonana goorme ayaan ku jirina waa su'aasha aadka la isku weydiinayo wargeysyada caalamka qaarkood waa ay la yaabaan mowduuc xataa waa ay u xulu la'yihiin booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidanka uu ku gaaray waxaa leeyahay dad intay sidee ugu tagtay oo adigu aad afkaada ku dishay ummadda Soomaaliyeedna waxaa la yaab leh oo aad iyo aad u la yaabaysa maantay qof diinta ka baxa qof qaladkii ugu weynaa gala qof dembigii ugu sareeya gala hadii aad bidhaamiso oo aad wax ka sheegto waxaad arkaysaa qof ku difaacaya ku dhahaya adigu waxaad tahay qoomka hebel ama qabiil hebel adiga oo qof daacad ah wadani ah jecel dalkiisa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baqayaa qarniyaal in ay xaalkan ku jiraan haddii aysan fadhiga ka kicin haddii aysan xurmeynin oo aysan wanaajinin dadkooda wanaagsan beenaalayaashana aysan iska qaban dalka maantay xaalka uu ku jiro iyo waxa la biday iyo riwaayadaha kala duwan ee inta badan iyagu laga dhigayo inay horumar yihiin meesha ay ku dambeyn doonaan dad badan way arki doonaan cid dawladnimada lugaha ku dhagan ma jirto qof walba uu jecel yahay in dawladnimada lagu gaaro qaab wanaagsan lagu soo galo marka aad doorashada soo galeysid qaab wanaagsan oo aadan ku soo galin oor kacsi qabiilaysi iyo wareeba in aad maantay magac disho ciidankii qaranka howlgalo ayaa dalkii ka socda howlgaladaasi dalka ka socda dadka intooda badan qaabka iyo abaabulka waxaa loo arkaa inay tahay qaab aanan wanaagsanayn awey ciidamadii qaranka maal la adeegsado ayaa la leeyahay sidaas oo ay tahayna dadka Soomaaliyeed dibka ay ku jiraan maantay wada saxan oo rasmi ah qorsho saxan oo rasmi ah cid hayso ama cid sheegi karto malahan waa la basbeelay waa la daalay dhinac walbana ummadda Soomaaliyeed waxa kaga socota baad dhac kufsi dil wax walba oo marka iyadu aad iyo aad u xun sidaas oo ay tahana dadkan sidaa sameynaya waa dad yaqaan ku soo barbaaray asalkood ah dad muslimiin ah muslimkana marka la qeexayana ama diinta markii la qeexayana dhab ahaantii qofka waxay ka dhigtaa wax aad iyo aad u qiimo badan
balantiisa inay wanaagsan tahay runsheegiisa inuu wanaagsan yahay dulmiga inuu iska ilaalinayo siyaasiga Soomaaliyeed ee maanta jooga marka uu rabo inuu lacago ama marka inuu wax gaaro uu doonayo waxa uu jaranjar koob kaga dhigtaa baynta waxa ku adeeca qaar kamida qaayiriin lacag qaatay ciidanka qaranka ee wili ku maqan elateria oo elateria iyaduna ay ku hayso ciidankan kuma aamini karo Xasan Sheekh ayaa laga yaabaa inay halkaas si joogan oo xogta sida ay muujinayso iyadoo dadkii Villa Somalia ka tagay oo farmaajo koo uu ka ahana ciidankaasi ay iyagu iska kala gudbinayaan macluumaad aad iyo aad u qaldan aaway qarannimadii aaway dalkeenii aaway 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 waad ogtihiin Maxamed Cabdullaahi farmaajo maantay saansaanta ciidan abaabulka ciidanka xooga dalka wanaagooda waxaa maantay la doonayaa in sifaad aanan wanaagsanayn burbur u keeni kara ciidamadana in lagu dhaqaaqo ah sifada qabiilka qurumka ee aanan waxba lagu gaarin 30 sano aan la isaga guuleysan halkeedii la taagan yahay welibana la doonayo in marka lagu xoreeyo cadaw aan dad iyo ehelba u naxin muuqaalkan waa inaad share gareysaan like tirabeela aad ku qabataan siyaasiga ugu baynta badanna waa in aad markaasi hoos noogu soo raacisaan dhinaca commentiyada idinka oo bogga galka media like tirabeela share tirabeela aad ku qabanaysaan